wasiirada dhalinyarada iyo sportiga ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ku soo dhaweysay ciyaartooyda maamul goboleedyada puntland iyo galmudug kaa ay ka qayb geli doonaan tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir oo ka furmaya 7 bishan magaalada muqdisho wariyaheena sugaal macalin maxamuud ayaa qodob wareedkan inooga diyaariyay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha soomaaliya khadiije maxamed deeriye oo ay weheliyaan ku-xigeenada wasaaradda ayaa maanta ku soo dhaweeyey garoonka aadan cabdul cusmaan ee aadan cadda ee magaalada muqdisho ciyaartooyda dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland oo ugu dambeeyey ciyaartooydii maamul goboleedyada oo 7 bishan tartan ciyaaraha kubadda cagta ah oo uu ku weheliyo maamulka gobolka banaadir uga furmayo muqdisho ka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ciyaartooyda labada maamul goboleed ayaa waxa kala hoggaaminaysay mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo Puntland warbaahinta dawladda Soomaaliya ayna u warameen mas'uuliyiintaas markii garoonka Muqdisho lagu soo dhaweeyay aad ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaaran iyo hoggaaminta wanaagsan ee wasiirad Khadiijo runtii waxaan leeyahay waa hoggaamiye fiican waana bilowgii tartankii isdhexgalka Soomaaliya ama ciyaaraha Soomaaliya waxaa muuqda iftiin waxaa muuqda Soomaaliya hore socoto waxaa muuqda dad badan oo kala maqlay inay isku yimaadeen waana faaleynaa waxaanu jecelahay inaan mar labaad koobkii misna garab ku noqono iyo Puntland aasan tahay boqolkiiba boqol haddaan Jubbaland waxaan soo diyaargownaynaa in la cayaarno marka waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaato guul iyo farxad waxaan u imaanay siyaasad uma imaanin waxaan u imaanay inaan cayaarno cayaaro fiican oo nadiif oo hufan in la cayaaro ayaan u imaanay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha soomaaliya xildhibaanad khadiije maxamed diiriye ayaa iyaduna markeeda bogaadisay ciyaartooyda puntland iyo jubbaland waxayna faahfaahisay ahmiyadda uu xambaarsan yahay tartan ciyaareedka dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir uu furmaya 7 bishan waxaa haddeer soo degay dowlad goboleedka jubbaland waadna ogtihiin maalmahan waxaa wasaaradda dhalinyarada sportiga xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay diyaargarow weyn ugu jirtay qabashada tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa si nabada noo soo gaaray ayagana oo qayb ka mid ah intii hore u joogtay ciyaartooyda dowlad goboleedka jubbaland ee kubadda cagta waxaan leenahay soo dhowaada waxaa haddeer soo gabagaboobay soo dejinta wafuudda iyo ciyaartooyda dowlad goboleedyada ka qayb galayay tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir oo ka furmaaya bisha 7-deeda muqdisho wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay koobkan oo ay ku tartami doonaan ciyaaryahanada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir oo 7 bishan u furmaya tartanka ayaana lagu wadaa 23-ka Diseembar ee bishan inuu soo gabagaboobo sugaal macalin maxamuud telefishinka qaranka soomaaliya magaalada muqdisho